na nagudumi, kawa dahat banting kamahan na kaya, ismaha harun sa pangiga dahe asimad dola dabudlaan e karawe lagir gili, o a harun asri arunti o siwan aksan looga qabte shako. Waxaan kaloo idin ka mahadnaqayaa in ay socoto barnaamijka habaynta shaqaalaha dowladda Puntland oo bangiga dhexe ee dowladda Puntland uu qayb ka yahay. Waxaan ku tartamaynaa in barnaamijka habaynta shaqaalaha uu mari doono si wanaagsan oo hufan oo shaqaalaha dib habaynta lagu sameynayo bangiga xuquuqdooda insha Allah bakriin sida xeerarka iyo dastuurka qabaan loo mari doono. Waxaan gudoomiyey sida ay waxaan ku idinla wadaagi doonaa kula dabdaarmi doonaa dhowr qodob oo ka soo baxay su'aalihii ay mudanayaashu idin weydiinayeen. Qodobka ugu muhiimsan ay ka hadlayeen mudanayaashu waa lacagta shilinka Soomaaliga oo aan ognahay runtii dadaalkii aad ka sameyseen haddaad tihiin madaxda bangiga dhexe iyo dowladda Puntland. Lacagtaas lacag badan baa runtii bangiga dhexe dowladda Puntland taala oo aad ku qiyaasteen $6 million inay tahay. Maalintii dhaweyd ee halkan markay yimaadeen wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, lacagta iyaguna way ka warameen lacag badan oo intaan la gelin dowladda total. Lacagtaas marxalado badan bay martay. Waxaan rajayn doonaa inaydan dadaalkiinii aydan yareyn laba laabmo oo sidii lacagtaas looga shaqaysiin lahaa falogeed la qabto. Idinkoo la kaashanaya ganacsatada iyo culimada, mudanayaal, sidaan wada ogsoonahay lacagtan xil baa la iska saaray, guddi baa loo magacaabay, shaqo badan baa laga qabtay. Lacagtan shilinka Soomaaliga ee Puntland yaalla sida uu u badan yahay waxaan isleeyahay 189% gacanta dowladdu galay. $6 million lacag ah ayaa oo ku dhowaad ayaa bangiga taala. Runtii ganacsatadu sidii la rabay inaan uga qayb qaadan waa ku dhaliilaya. Ay sababtu tahay lacagtan qaadashadeeda inay socodsiiyaan oo la qaato ganacsatada ayaa la rabay inay door lixaad laga qaataan. Culimaduna ay wacyigelinta barnaamijka ay ka shaqeeyaan. Hawl dowladdu ay ku filanto kaliya ma ahayn, laakiin dowladdu way dadaashay. Lacag $6 million u dhiganto shilin Soomaaliya oo bangiga dowladda yaalla, dowladda Puntland ma qaadi karto, culays bay ku tahay. Waxaa loo baahan yahay oo aan maanta fariinteeda halkan uga dirayaa ganacsatada reer Puntland inay ka qayb qaataan socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliya. Qayb muhiima bay ku leeyihiin. Lacagtii waa la qaadan waayey, markii la qaadan waayeyna dowladdii si dadka ummadda ganacsatada iyo danyarta loogu daneeyo wax la qaatay in la xareeyo dadkiina dollar lagu bedelo. Waa culays runtii. Arrintaas dowladdana wixii kaga aadan inay ka qabato waa muhiim, iyo qoladeena bangigaba. Qodobka labaad ee aan ka hadlayno danyaashu waxa weeyaan dayactirka iyo gaadhsiinta laamaha bangiga dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Oo siday mudanayaasha qaar ay ka hadleen meelaha qaarkood inaan laamihii aan la wada gaadhsiin ama aan dayactir lagu wada samayn, dadaalkiina waa aragnaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad laban laabtaan oo 9 gobol ee Puntland ba bangiyada dowladda Puntland ay si wanaagsan uga shaqeynayaan. Wax kaloo mudanayaashu ay ka hadleen guddiga maamulka ee bangiga dowladda Puntland. Guddiga maamulka ee dowladda Puntland waxaa qeexaya dastuurka 3 xubnood, waa 7 xubnood, waa guddoomiyaha bangiga, agaasimaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee bangiga, iyo 3 xubnood oo ka imanaya rugta ganacsiga. Dastuurkiibaaba cadeeyeba waxaa laga rabay rugta ganacsigu inay 3 xubnood soo magacaabaan dastuurkay ku qeexan yihiin, guddoomiyihii hore ka fadhiisto ay shaqeeyaan oo ay dhaqangalaan. Anu cidda laga sugayay inay magacaabaan guddigani ma aysan jirto, sidaasay ku magacaaban yihiin, dastuurkay ku qoran yihiin cidda noqonaysa. Marka inaad ka hawlgashaan in shaqada la qabtana muhiimadeeda taa weeyaan. Qodobka muhiimka aan guddoomiyeed la wadaagayaa halkan 14-kii bishii 12-aad 2020-ka golaha wakiilada dowladda Puntland waxay ansixiyeen xeerka ilaalinta afka Soomaaliga. Sida mudanayaasha sheegeen, waxay sheegeen magacyada iyo qoraalada bangiga marka ay booqdeen inay luqado qalaad ay kooda qoran yihiin. Sidaa daraaddeed xeerka faafinta rasmiga waxaa lagu soo saaray 15-kii bishii 12-aad 2020-ka. Haddii aydaan ogeyn mas-uuliyiinta bangiga inaa xeerka aada soo qaadataan si fiican u akhridaan, xeerkaas waa in uu dhaqangalaa. Sida ku cad qodobka 5-aad ee xeerka afka Soomaaliga wuxuu dhigantahay sidantan: ilaalinta afka Soomaaliga, dhammaan hay-adaha dawliga
kuwa aan dawliga ahayn, shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa waajib ku ah inay si buuxda u ilaaliyaan tayada iyo adeegsiga afka Soomaaliga. Qodobka todobaad, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, iyaguna mudane gudoomiye sidan u dhigayeen. Qodobka todobaad wuxuu ka hadlayaa adeegsiga afka Soomaaliga. Farqada koowaad waxay u dhigan tahay sida tan: afka Soomaaliga ayaa afka rasmiga ee dowladda Puntland sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobka siddeedaad. Laba, farqada labaad, dhammaan qoraallada rasmiga ah ee hay'adaha dowladda waxay ku soo baxayaan af Soomaali, waa la ogol yahay adeegsiga afafka qalaad marka ay lagama maarmaan noqoto. Sidaa daraaddeed waa waajib dastuuriya oo sida uu qabo qodobka siddeedaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo siduu qabo xeerka afka Soomaaliga ee dhaqan galay faafinta rasmiga ku soo baxay 15-ka bisha 2-aad 2020. Sidaa daraaddeed mudane gudoomiye, waxaan ku farayaa in aad xeerarka iyo dastuurka aad u hoggaansanaataan shaqo kasta oo aad qabanaysaanna aad u abra u martaan dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale ee waddanku leeyahay. Mudane gudoomiye, maanta intaas ayaan kelimaadkaygii dardaaranka kusoo koobayaa. Adiga gudoomiye ku xigeenka agaasimaha guud ee bangiga iyo dhammaan madaxda kale ee ka socota bangiga dhexe ee dowladda Puntland, waa idiin mahadnaqayaa. Waad ku mahadsantiin maanta inaad golaha hortimaadeen idinkoo gudanaya waajibaadkeena dastuuriga. Waa mahadsantiin, waana fasaxantiin, golahana waa isku haraya.